بسم الله الرحمن الرحيم وعن او وناكسن داوديال صاحبيال ميل والبوا جوكتان كسو دواد برنامج كفلنقين تعالمك وكوي لباتنك بيش مارسو سند كلاباكون لباتن يا أفر ومالين تكوي تبناد بيش براكيسن اي رمضان قيبتان قدبادان كوغلا وذاق دونا وحاكم ذا وبك أبوه دافع عنه في المستشفى تهلك كيف عرفوا انه هو هذا باك لما سطر قصة الاغتيال سيدي أيي كود عذي إن حيوغيقة فلسطينيين تيكوسو غندين عدان تقلبيد أي كوسو قبتان كدبنا يكوتوكتان ميت كمي دا بساسين تي اوغو خاليسة بدنا إي لشيقين ليي عيدا مدى إسرائيل يكهو القليا دين عدان تقلبيد لباتي انتي لأيق أيو كاقيب قاتيني كان فلسطيني غاه إي لشيقي إنو بساس أها معلومات كوسابسان سيدة توغشيدي سي اوغو عذي إيقاب كاللوسو قبتي أيام كلا وداقي دونا waxa kale aan eegi doonaa wada hadalada maanta ka furmaya magaalada qaahira oo caasimada dalka masar oo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda ee lix dowladood iyo masuuliyiin ka socota dhinaca maamulka falastiiniyiinta maxaa wada hadaladaasi looga hadlayaa xogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta halkii sare ay joogeen miyay ka soo dabceen macluumaad ku saabsan waan eegi doonaa xeebaha magaalada khaza waa meel indhaha lagu wada hayo jaarad koshner ki shalay lahaa dadka shacabka ee falastiiniyiinta waxay ahayd in mar hore la qaxiyo waa maxay aragtida uu qaabilsan yahay waa maxay hoteelada uu doonayo in halkaas uu ka dhiso sidee ayuu u fakarayaa waxa kale aan eegi doonaa xisbullah waxay u muuqanayaan in ay markan dagaal ay u diyaar garoobeen waliba waxay sameynayaan diyaar garowgii ugu xoognaa 2006 dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ciidamada iyo dabaabaadka banaanka loo soo saaray baraha kontrol ee cusub ee ay sameysteen iyo waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay ee gudahan gobolka iyo caalamka soo dhawaada mar kale ka mid noqo saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay magaalada lagu magacaabo qaahira waxaa maanta ka dhacaya kulan ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr dowladood oo carbeed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda mareykanka Antony Blinken sidoo kale kulanka maanta ka dhacay magaalada qaahira oo xubnahan ay yeelanayaan waxaa ka qayb galaya wakiil ka socda maamulka falastiiniinta ee dhinaca daanta galbeed oo markii ugu horeysay si toos ah kulankan kaga qayb galaya qorshuhu waxa uu yahay in looga hadlo dagaalka ka soconaya magaalada qasa iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa waxaana muuqanaysa in xubnahan la doonayo in laga dhaadhiciyo aragtida Mareykanka ee ay soo diyaariyeen maadaama wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken markii si lixaad uu socdaalku imaanayo wadamada gobolka maadaama markii wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka maalinba dowlad carbeed uusan booqan karin dhamaantood waxa la isugu keenay magaalada Qaahira waxaana la yiri waxa laga wada hadlayaa waxa ka soconaya magaalada Qasa xabad joojin iyo gargaar iyo qorshaha ugu yaraan la sameyn karayo dagaalka magaalada Qasa ka dhacay kadib warbixinta waxa qoray telefishinka Aljazeera kulanka wasiirada arrimaha dibadeed ee ka qayb galay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Saudiiga Faisal bin Farhan wasiirka arrimaha dibadda Khadar wasiirka arrimaha dibadda Jordan Imaaraadka Carabta wasiirka arrimaha dibadda dawladda Saudiiga iyo xogayaha ee gudiga dawladda Falastiiniinta ee dhinaca daanta galbeed Hussein Al-Sheikh waxaan wararku ay sheegayaan in looga wada hadli doono ugu yaraan in dagaalka ka soconaya magaalada Qasa iyo istaraatiijiyadii ay dawladahan ka qayb gali lahaayeen kulankan waxaa qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Masar sida ay baahisay wakaaladda wararka Anadol ee dalkaani Turkiga Antony Blinken marka uu ka qayb galay kulankan waxaa qorshe u yahay isla biri inuu tago magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'il isagoo halkaas kula kulmaya masuuliyiinta Israa'il si uu ugu sheego waxyaabaha ka soo baxay kulanka maanta ka dhacaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar Mareykanka iyo dawladda kale waxay wadaan qorshe ah in maamulka falastiiniyiinta awood la siiyo oo dhinaca daanta galbeed kadibna iyaga ay la wareegaan amniga guud ahaan ee dhinaca magaalada Khaza waxaan arintaasi la doonayaa in loo wakiisho taliyaha hay'adda sirdoonka ee maamulka falastiiniyiinta iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee imika la magacaabay qorshuhu waa si tartiib tartiib ah qabaailka dhinaca daanta magaalada Khaza in la hubeeyo ugu yaraan arrimahaasi iyagana qayb ay ka noqdaan dadka la isleeyay way ka soo horjeesan karaana la baabi'iyo waxaa ka mid ah xubnihii booliiska ahaa ee la dilay oo ilaa 3 gaaray oo aan macluumaad gaar ahna insha Allah ku dadaali doono sida ay Israa'il u ugaarsanayso xubnaha booliiska ee aragti aan iyaga ka soo horjeeda sida ay tahay waxa soo baxay macluumaadka ku saabsan in Hamas kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Doha ee arrimaha wada hadalada ku saabsanaa inay xogaa dabacsanaan ay muujiyeen waxyaabo badan ay ka tanaasuleen laakiin waxay raadeen shan arrin marnaba ma dooneyno inaan ka tanaasulno haddaba maxay yihiin shan taa qodob ama shan taa arrin
waxay ku sheegeen shan arrin inay tahay koow xabad joojin dhaqan gasho labo in si shuruud la'aan ah dadka loo ogolaado inay ku soo laabtaan deegaankooda saddex in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan magaalada Khaza in gargaarka iyo qaybaha kala duwan ee agabyada dadka u baahan yihiin dib loo gaarsiiyo ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo in dib u dhis lagu sameeyo guud ahaan magaalada Khaza oo ay baabi'iyaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil shanta arrin marka Hamas waxay yiraahdeen saddex marxaladood ayay mari doonaan marxalad kastaana 42 maalin ayay socon doontaa waxaan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha insha Allah Hamas dhankooda waxay u muuqanayaan inay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya sidii ay magaalada Khaza gaar ahaan agagaarka isbitaalka Shifa ay kaga dagaalameen oo saraakiil badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan lagu dilay waxa kale ay soo bandhigeen iyagoo bartilmaameedsanaya gaadiidka dagaal ee liiraado Mirkava iyagoo isticmaalaya qoriga garabka laga tuuro ee Al-Yasin 105 waxyaabaha ka soo kordha wada hadalada iyo qaraarka Mareykanka uu geeyay golaha amniga ee qaramada midoobay ee xabad joojinta magaalada Gaza barnaamijyadeena kale ayaan kugu wadaagi doonaa insha Allah hadaba kuma ayuu ahaa basaaska lagu dilay dhinaca daanta galbeed gaar ahaan magaalada Jenin lagu magacaabo kaas oo lagu tilmaamay basaaskii ugu halista badnaa ee ka dhex adeeganaya Falastiiniyiinta dhexdooda sida warbaahinta ay baahinayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay magaalada Jenin ay ku dileen mid ka mid ah basaasiinta la shaqeynayay heedaha sirdoonka Israa'iil. Basaaskan waxa la sheegay inuu ahaa Falastiini laakiin wuxuu gudbin jiray macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xogaga iska caabinta ee ku sugan dhinaca Jenin iyo xubnaha ugu sarreeya iyo halka ay ku sugan yihiin. Waxa ninkan lagu ogaaday kadib markii dabagal lagu sameeyay kaamirooyinka ku xiran qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jenin kadib markii la arkay isaga oo hagaya gaadiid ay saaran yihiin mas'uuliyiin ka tirsan mas'uuliyiinta xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gaarigaas oo sida la sheegay shirqool ay u soo maleeyeen ciidamada Israa'iil kadibna la dilay saddex xubnood oo gaariga saarnaa kuwaas oo ka mid ah xogaga iska caabinta ee ku sugan dhinaca daanta galbeed wararku waxa intaasii ku darayaan ninkan in dabagal dheeraada in badan lagu hayay isaga iyo xubno kale oo la tuhunsanaa kadibna xogaga iska caabinta inta ay soo qabteen ayay meel fagaare ah oo dad badan aanay joogin laakiin barxad ah ay ku toogteen waxana la maqlayay dhawaaqa rasaasta loo adeegsanayay ninkan iyo toogashadiisa maadaama xog badan la helay lana soo qabtay sheekooyinka cajaaibka ah ee arintan laga soo gudbinayo ama laga soo warinayo waxaa ka mid ah in ninka la dilay walaalkii xitaa qayb uu ka ahaa dadka soo qabtay ee toogashada geystay wararka qaar ayaa sidaa sheegaya inkastoo warbaahinta qaar ay daabacayso waxay leeyihiin walaalkii ayaaba ninkan toogashada dadka sameynaya qayb ka ahaa maadaama uu basaasayay mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee dagaalamaya kuna soo dhinaca daanta galbeed meel fagaare ah oo la yiraahdo Jenin Square oo meel barxad ah ayaa la isugu keenay halkaas ayaana lagu toogtay waliba walaalkii qayb ayuu ka ahaa baliri dadka rasaasta riday waxaa soo baxaya macluumaad kale oo xasaasi ah oo ku saabsan ninkan in xitaa loo xil saaray inuu qaarijiyo xubno muhiim ah oo ka tirsan xogaga iska caabinta ee Hamas ee ka dagaalamaya dhinaca iyo magaalada Khaza kuwaasoo Israa'iiliyiinta ay baadi goobayaan maalmo ka hor hadii aad xasuusataan waxaan idin la wadaagay macluumaad ku saabsan in Israa'iil ay bilowday dhinaca daanta galbeed inay godad ka raadiso godadkaas oo la yiri waxaa la tuhumayaa ugu yaraan inay kuwa Hamas ee daanta ay ka jeexeen ama ay ka sameeyeen dhinaca iyo magaalada Khaza inay halkaas ay gaarayaan marka hadda waxa la isweydiinayaa ma godadkii baa la baarayay mise xubno kale ayaa la baarayo sheekada god ayaaba laga dhigay oo waxa la isticmaalay hadallada dhinaca sirdoonka ayaa la isticmaalay arrintaas waa la isweydiinayaa xogagu waxa ay sharaxaad ka bixiyeen marka qaabka ninkan loo soo qabtay كان هذا ولد حاط شرع على السيارة وحاط إيده على السيارة شيء زي هيك ولما صارت عملية الاغتيال أقرب واحد بكى هو أول واحد دش عليهم هو كانت بارودة تبعتهم طارت من السيارة ومت كم إذا مسؤولين تحقق إسكعابنته لين عجينين كسوغن وحاقوا شرحات كبحي قاب كان نكن لصو قبتك وحاقوا كشيكية إني كاميروين كي دبك عين ولي بعد كان حلاي أيال دوبي نحل الدنبة in kaamirooyinkii xaafadaha magaalada ku dhiganaa la daba kacay la soo ogaaday isagoo gaari ay saarnayeen mas'uuliyiin ka tirsan xogaga Jenin ka dagaalamay isagoo hagaya waxaana ninkan lagu tilmaamay kan ugu qatarsan
لكن إلا إمكا مجعيس الرسمي غالا مصوب بندقين معلومات دميستران أو كسابسان حبناها أو كدب جري مجعيس أو دميستران يسيد أو كغشقين يدين عدان تقلبيدنا إن شاء الله برنامج كي نحيغا إنان كسو قادنو أيان اسكودة يدونا أو باريتان نكالي أيان سمينينا إن شاء الله تعالى وما سنتهي حدي أن أصول لابنا معلومات يدا كالي ninka lagu magacaabo Jared Kushner oo ah in wiilka sodoga uu yahay madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Mr. Trump waxa laga helay xog badan oo ku saabsan sababtii uu u lahaa waxay ahayd Israa'il in dadka reer qasna mar hore ay geeso buuraha saxaraha liiraado Negev ama saxaraha gacan ka siinay oo dalka Masar waxa la soo baxay macluumaadka ku saabsan in isaga iyo xubno kale ay ku fikirayaan in ay la wareegaan xeebta magaalada Gaza نكن وحو سو هذا القاضي إن هدي وأهل لها مسؤولين تي إسرائيل ومر هرا ومجال هذا غزة جرها نين عحيب تا أو كإري لها مسؤولين تا أمضت كشعب كا فلسطينيين تا هل كاسين لا قد يصير هذا اسم يال أدو قروح بدن أو كتل ما مي إن يهين ولي بهوتيل هذا أوه وين إن عالم كا أين هاي بوير وقت حاضر كان إن حماس هل كي كف كريان يعني اسمها جودت كدول كهوز تيسا وحي هيد بويرين هرمارين إيو اسم يال شعب تاس إيه أرمها سي كف كران marka wuxuu taagan yahay halkaas waa meel diirada la wada saarayo marka hoteelo iyo sheekada way ka weydantahay sababtoo ah xeeb Israa'il way haysataa hoteelo laga dhisi karayo laakiin macna kale ayaa ku jira dhinaca kale Hezbollah waxa lagu waramayaa inay sameeyeen diyaar garowgoodii ugu adkaa tan iyo 2006 waxa la arkayaa dabaabadka iyo ciidamada Hezbollah oo banaanka la keenay magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan waxaa sidoo kale la arkay inay fariisimo cusub ay ka sameysteen magaalada Beirut iyo sidoo kale xaafado ka tirsan duleedka magaalada waxaa dadka lagu qasbayaa in la baaro sidoo kale la weydiiyo ugu yaraan aqoonsi dadka laga shakiyo kuwaas oo hadii ugu yaraan la tuhmo ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan 2006 ayaa ugu dambeysay dabaabadka ciidamada Hezbollah in lagu arko wadooyinka waaweyn ee magaalada Beirut oo caasimadda dalka Lubnaan iyaga oo roondo sameynaya sidoo kalena gawaar inta la eeg banaanka soo dhigaya ciidamadooda oo wajiyada ay u wada xiran yihiin ayaa sidoo kale lagu daadiyay xaafada dhowr ah oo ka tirsan magaalada Beirut sida oo kale waxaa la sheegay in hubka culus inta badan la geeyay duleedka magaalada iyo deegaanada dhaca dhinaca Koonfureed wargeyska lagu magacaabo Al-Anhaar ayaa sida baahinaya oo dalka Lubnaan ka soo baxa waxaana uu leeyahay waa diyaar garowga ugu adkaa lamana sheegin sababta rasmiga arintan ka dambeysa ma duulaan ayay ku socdaan mise iyaga ayaa difaac ku jira intaaba xog laga mahayo waxyaabaha ka soo kordha laakiin barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah aad baad u mahadsantahay falanqayntii qaybta wanaaginta mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo.